madaxweyne muuse biixi cabdi oo loo yeeray shir caalami ah oo ka dhacaya magaalada baarliin ee carriga jarmalka dowlado ay ugu horeyaan faransiiska ingiriiska oo taageeraha aqoonsiga somalilan hadalkii gafka haa ilhaan oo sii xoojgeysanaya in caalamka uu ku dhiirado aqoonsiga somalilan qodobadaas ayaa daawan doontaan saaxiibayaal haddii ay tahay markii ugu horeyso janaalka uu kusoo gaaro sabes garaa saar daawade nagu soo biira halkani ayaan kugu soo gudbin doonaa orarkii ugu dambeeyey muuqaalada xiise aleh ee ku aadan xiisada dhinacyada ka taagan somalilan ethoobiya iyo somaliya iyo in somalilan iyo ethoobiya ay ka dhabeenayaan in heshiiskoodu u noqdo mid rasmiha hagaaga daawade madaxweynaha somalilan mudane muuse biixi cabdi wuxuu dadaalo badan gelinayaa sidee ay somalilan ku heli leheyd aqoon seer caalami ah iyadoo dadaaladaas uu ku bixinayo ururada bulshada rayidka kuwa caalamka odomada caalamka ayuuna dadaaladiisa ugu badan isugu geenayaa madaxweyne muuse biixi cabdi xildiid biixi xildiid oo wada dadaaladiisa ayaa wuxauu ku guuleystay in markan loogu yeero shir caalami ah oo ka dhacaya magaalada barliin ee dalka jarmalka أي داك او دو حقوق <applause> دا دينا ايو كوباكا لا ايا شردك ديگا وكويا لان بارلين ايا عاريقا جرمارك الكاسو مي مدعين حسن شيخ ومدعين موسى عبد عبدحل مدحوينا سومالي لان مدني موسبيح يا ياق و بوخشدي سهل كاس ايو تايم بدوين وحان نعيد هل كاس كسو دوين ايو كجرو مدحو غسر اي سو غور اي ريز الوزارة دل كجرماني ايو صدو كلا حبنا كلو مسوريين كمدا دولة دا جرماني دمان مسوريين تاسو اي دوين دولان مدحوين موسبيح يا عبدي سدا سو كلا جاريه دا سومالي لان اي دل كجرمال كايا سو دوين تا مدحوينا لان مدني موسبيح يا عبدي حل ديد كقب واسو دوين هير كيدو سرايو مدحوين موسى بيح عبد الله دا سمين دونا وحان او سمين دونا دا عيدة كلا دا دولة دا جرمال كواحي شاكتين دا دا لبادن كو بيعن دونتو سيدة يسو مال لانو نقنين دالك مدح بنانا كونفورت سوماليا ra-iisul wasaaraha jarmalka ayaa kamid ah xubnaha sida xoogan dadaalada ugu bixinaya in somalilan ay xiligan heysho aqoonsi waxaana xoogtan heelin shirkan ka dhacaya jarmalka isugu iman doono madaxda heerarkiisa kala duwan si loogu wada hadlo siyaasada arrimaha dibadda somalilan iyo heshiiska ethoobiya iyo somalilan

xiriirka somalilan oo somalilandna u helilehed taageeri dhinac kastaa si loo xoojiyo xiriiradaas hadaba jamhuuriyadda somalilan waxay kordhin doontaa oo ay taageeri doontaa tallaab kasta oo lagu horumarinayo wheshiisyada iyo in ay dhinacyadu iska taageeraan dhinaca kale madaxweyne biixi ayaa ballanqaaday in markuu jarmalka katago kadib uu sii mari doono wadamo kaleo caalamka siugu sii xoojiyo aragtida somalilan aqoonsi ay kaga heleyso wadamadaas madaxweynaha somalilan ayaa safaro kala duwan kubicin doona wadamada yurub qaarkood isagoo halkaas ka gedi doona aragtida somalilan somalilan maanta waxay dhabaa saartay wadadii horumarkii aqoonsiga taasoo wadamada caalamka ay ku kala tartamayaan sikastaba ay ugu tartamaa jamhuuriyada somalilan siiskedaymadaxbanaa

madaxweynaha somalilan intuuu halkaas ku sugan yahay wuxuu la kulmi doonaa qeybaha kala duwan ee bulshada madaxda dalka jarmalka ayaana kamid ah xubnaha ugu waaweyne madaxweynaha somalilan muuse biixi cabdi uu la kulmi doono dhinaca kale dowladaha ugu horeeyaan faransiiskai ingiriiska ayaa taageeray aqoonsiga jamhuuriyadda somalilan waxaana taasi ay sii kordhineysaa dadaalada tanii markiiay heshiiska wada gaareen muuse biixi iyo sidoo kale abey axmed wadamada caalamku waxay u kala baxeen laba dhinac dhinacyo taageera heshiiskii dhinacyo kasoo horjeesta haddaba somalilan iyo sidoo kale waxaay aqoonsiyadaas ka heleysaa dhinacyada itoobiya iyo sidoo kale iyo dhinacyo kale oo taageera w ah kuwaas oo wadamada caalamka aragtidooda ka gadaya hadaba somalilan ayaa maanta waxay aqoonsiyo horleh ka heleysaa oo taageeraya dowladaha u k ee faransiiska u k waa saaxiibka ugu dhaweea si xoogan u taageeray jamhuuriyada somalilan waana garabka ugu xoogan ee garabsiiya jamhuuriyadda si ay dadaalo badan loogu bixiyo hadaba sidaasooay tahay dadaaladaas waxaa sii kordhayaa taageerida heleyso jamhuuriyada somalilan waxaana xilligaas sii kordhaya in aragtida somaliland maanta ay gaartay ee faransiiska iyo sidoo kale ingiriiska faransiiska ingiriiska waxay fagaarayaasha caalamka sacad kaga sheegeen inay diyaar u yihiin taageerid dhinac kasta oo la siiyo jamhuuriyadda somalilan taageeridaas oo muuqata mid rasmi a ayaa xogta ku ogaanay faransiisku waxay sheegeen inay aqoonsan doonaan somalilan markaay kordhiso heshiiskana ay ka dhabeyso oo waxay noqon doonaan wadan lagu kalsoonaan karo laguna dhiirinaan karo in horumar iyo mashaariic kala duwan laga fuliyo dhinaca kalena dowlada u k oo markii horeba taageeri jirtay mashaaruucna ka fulin jirtay dhulka somalilan ayaa waxay sheegtay ina iyana kordhineyso mashaariicda ay ka fuliso dhulka jamhuuriyadda somalilan si mashaariicdaas ay u noqdaan

hadaba markay qodobadaas <muchas> aynu ka baxnana waxaa sii xoogeysanayaa taageerada somalilan ey heleyso kadib hadalkii kasoo baxay ee gefka ahaa ilhaan cumar waxaana uu sii xoojiyay in caalamku ku dhiirado aqoonsiga somalilan dowladahaa sababaha kusii riixaya inay somalilan aqoonsadaan waa hadalkii gafkaaee kasoo baxay gabadha xildhibaanka ka ah aqalka kongareska mareykanka ilhaan cumar kaas oo fagaarayaasha caalamka ka sheegtay inayxadgudubtaa in somalilan la aqoonsado waxay ilhaan cumar wixii markaas ka dambeeyeyeshey xadhanjabaadyo iyo in baraha bulshada taageeradii ugu badneyd lagla laabto shacab badan oo dunida ayaa sheegay in somalilan ay tahay wadan madax banaan taasoo ilhaan weji gabaxay la kulantay ilhaan waxay hadalkaasi u aragtay gaf xooggan iyo wejigabaxay la kulantay ugu dambeynna iyadaaya hadda waxay codsanaysaa inay raalgelin dalbato caalamka oo dhan wuxuu ku dhiiraday in somalilan si rasmi a loo aqoonsado maadaama ilhaan hadla xanafa ay u jeedisay jamhuuriyadda somalilan taageeradii ugu badneed ooay ka heysatay shacab weynaha mareykanka ayaa banaanka yimid waxaana dadka mareykanku ay sheegeen inay taageerayaan somalilan maadaama somalilan argixiso ay taageerin saadaraadeed hadda waxay la kulantay somalilan wejigaba xoogan somalilan waxa isku dayeysay inay ilhaan ceeweyso iyadoo ayy dadaaladaas fashilmeen waxaanaay u muuqdaan kuwo guul dareysto oo ugu dambeyn fashilmaa dadaal walba oo fashilmo somalilan xaggeedu waxa uu u yahay guul oo somalilan waxay ilhaan isku dayeysa inay curyaamiso iyadoo adeegsaneysa awoodda ay aqalka sare ee mareykanka ka leedahay balse uma muuqato mid rasmi ah nabadgelyo daawad